While trying to get away, he's cut inside, Saka! Sublime finish! He's back with a bang, his 50th Premier League goal, Bukayo Saka, 1-0. Unbelievable skill from Saka. The way he chops onto it. subaxnimo waxaan wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada wararka ciyaaraha dabcan waxaan ku soo qaadan doonaa Saka haddii la wadiro ogolaado kulamadii ka tirsanaa horyaalada Premier League Ingiriiska, Italian Serie A iyo La Liga Isbaanishka iyo dabcan kulamada kale ee la xiriira horyaalada qaaradda Yurub. aan ku horeeyay kulan xiiso leh ayaa dhexmaray kooxda Chelsea iyo kooxda Newcastle United iyadoo kulankaasina uu ka dhacay garoonka kooxda Stamford Bridge. ayay kooxda Chelsea ayaa ku awood badisay 2-1 oo guusha ku raacday iyadoo goolkaasi uu ahaa gool u dhaliyay ciyaaryahanka Palmer. Still going, Cole Palmer drilled it beyond Nick Pope and put Chelsea ahead. It's not one that the Newcastle keeper will want to see again, but it's a familiar story. It is 21 goals in 21 Premier League games at Stamford Bridge for Cole Palmer. ayay kooxda Chelsea ayaa sidaas ku qaadatay 3 dhibcood waxaana ay ka guuleysatay dhigeeda Newcastle kulankii gurigeeda ay ku soo dhaweysay. kulan kale oo asna ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa nimadii shalay dhacay kaasi oo dhexmaray kooxda Tottenham iyo kooxda Crystal Palace. Crystal Palace ayaa soo dhaweysay kooxda ka tirsan garoonka White Lane waxaana kulankaasi uu ku dhamaaday 1 gool waxba oo ay guusha ku raacday kooxda Crystal Palace. ciyaaryahanka Mata ayaa u dhaliyay West Ham United iyo Manchester United ayaa kulan xiiso leh oo ku dhexmaray guriga kooxda West Ham ee London Stadium waxay ciyaartaasi ku soo ilaatay 2-1 oo guusha ku raacday kooxda West Ham. goolka ay ku guuleysatay kooxda West Ham waxa gool ku laatay yimid dhamaadkii ciyaarta waxaana goolkaasi u dhaliyay xidiga Paul. That's the verdict. West Ham United get the penalty. Who's going to keep their nerve? It's Bowen. Controversy and drama at the London Stadium. ciyaar xiiso leh oo ka dhacday garoonka kooxda Arsenal ee Fly Emirates ayaa ku soo ilaaday barbaro 2-2. inkastoo Arsenal ay guulashay la hormatay haddana Liverpool ayaa goolka barbarada waxaa sideedii u dhaliyay xidiga Mo Salah sidaasina waxay ku heleen inay barbaro ay galaan oo ay si dhabaxa ku qabsadaan. It's a good ball though. Nunez has got around the back. He pulls it across. Great chance. They've equalised, and it's Salah. 2-2. Liverpool have caught Arsenal on the break. Arsenal ayaa intii uu kulanka u socday waxaa garoonka laga saaray difaacyadooda 2 ka mid ah oo dhaawacyo ay soo gaareen. kooxda Manchester City ayaa hogaanka horyaalka haysata toddobaadkan kadib guushii ay shalaytay kooxda Southampton ka gaartay halka ay kooxda Liverpool ay kaalinta labaad ay ku jirto. Arsenal ayaa iminka u muuqanaysa inay xaaladdu ay ku adagtahay isla markaasna ay dhaawacyo hareeyeen ciyaartooyda. ciyaar xiiso leh oo ka tirsan horyaalka Italian Serie A ayaa maalnimadii shalayta dhacay haddii aan ku horeeyo kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Parma iyo Empoli barbaro 1-1 ayuu ku dhamaaday guriga kooxda Parma ayaa lagu ciyaarayay. kooxda Lazio waxay soo dhaweysay Genoa ayay 3 gool ay uga awood badisay kadib markii ay geysatay Stadio Olympic waxaana sidaas ay ku badisay kooxda ka tirsan magaalada Roma ee Lazio. kooxda Monza iyo kooxda kale ee Venezia ayaa ciyaaray 2-2 ay isla dhaafayeen hay'adda kulanka ugu xiisaha badnaa ee Italia derby ayaa kulankii dhexmaray kooxda Inter Milan iyo Juventus San Siro ayuu ka dhacay wuxuuna kulankan ahaa mid labada dhinac isku jilba marxeen iyadoo 4-4 isla galeen. Inter ayaa goolasha la hormatay laakiin Juventus waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah oo suurtageliyay in ay barbaro ay keenstaan. xidiga Yildiz ayaa noqday xidiga garoonka kadib markii 2 ka mid ah goolasha u dhaliyay waliba ay hayeen gooladii xilligii ay uga baahay badnaayeen kooxda Juventus. Cambiaso Conceição stands it up. It's reached Kenan Yildiz. This is remarkable. He scored twice off the bench.
Fiorentina iyo Roma kulan adag ayaa dhexmaray. Kooxda Fiorentina ayaa ku durdurisay kooxda ka dhisan magaalada Roma waxaana ay kaga badisay 5 gool iyo 1 oo dhabarka loo saaray kooxda Roma. La Liga Faransiiskana Lyon iyo kooxda kale Auxerre ayaa ciyaaray 2-2 isla dhaaf waayeen. Montpellier iyo kooxda Toulouse waxaa isla 3-0 looga awood sheegtay kooxda Montpellier. Nice-na Monaco ay la ciyaartay oo 2-1 uga awood sheegatay. Strasbourg iyo kooxda kale Nantes 3-1 kooxda Strasbourg ayaa ku badisay Marseille waxa ay ka badisay Marseille waxa ay la ciyaartay kooxda Paris Saint-Germain waxaana sidaas guusha ku raacday kooxda PSG.